magaalada Muqdisho iyo gobolada qaar ee Soomaaliya uu ka deeyay roobab lixaad leh kaasi oo sababay inay biyo fadhiistaan qaar ka mid ah wadooyinka halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha wadooyinka biyaha fadhiista xilliyada roobka ayaa waxa kale yihiin X control afgooye degmada Hodon iyo El Qalo oo ka tirsan degmada Wadajir hadaba telefishinka Somni News TV ayaa makrofoonka la dhex qaatay qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka sida BLK iyo mooto bajaajka isticmaala wadooyinka magaalada Muqdisho wadayaasha gaadiidka kala duwan ee Muqdisho ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyasha degmooyinka ka codsaday inay keenaan booyado biyaha ka qaada wadooyinka waaweyn mararka qaar maalintii baad dowladda ka shaqeyso diidan kala wareega macaluur isay biyaano mararka qaar biyaha ma mararka raacata maalintii waxa dhaxanka soo wareegnaa maadaama ay biyaha ay badiyeen cid dhuqeysan balaan waa baawurta seeda ugu dhib qabnaa mararka qaar ay gaawarida biyo naga jiidayaan dadka maartay dadkii lacag ma 2000 lagu qaatay u barteen 2000 lagu maqaadi karo biyo waa saaid waa arkay dhibaato badan ugu geysayaan wax wax noqo waa in ma aragno biyo waa saaid markii maamulka degmada inuu ma aragtay in hadii wax wax badan noqo ka dhanka biyanka inuu naga dhuqo oo booyada noo keenanka idinka diyaar anaga diyaar oo naga dhuqo biyo adama ay naaniga meesha ka shaqeeyna shaqada dhanba meesha ku xigtaaba macaluur iyo seebiyaan ay taabo dibatooyin ku biisan karaan biyahaas gaadiidka baawurka seed seed mararka qaar ay motor aan ka ibiru naqaaya biya marba aad u jiido gaariga ibiru naqaa asiga ma motorka u naqaa ka sal u naqaaya kaan biya waa si daran tahay marka waxa codsanayna in maadaama aanay biyalada ka shaqeeyso macaluur iyo kala wareega seebiyaan waxa qabsanayna in biya oo nagala dhuqo maadaama wadooyinka ka bixi lahaayeen waa la soo ciray halka meel isku maayaan waa wadadii caawa roobka la doon soo noqdo maaysas ma la maraayo shacabkana soo mar ma karo gawaaridana ma mari karaan waxa dhan waa kala xirmayaan bismillaah raxmaan raxiim aniga magacaygu dalal aan leeyahay dalal cilmiya leeyahay waxaan ahay gaadiileyda gaar ahaan biyeleyda xamar ka shaqeysanahay roobabkii iyo jiladkii maadaan magaalada maanta ka warrabo alxamdulillah roob aad daay abaartii waa laga baxay waa la noolaaday laakiin dhammaan waliba nuqsaanteeda leh jidadkii biyaha laga fadhiistay meelihii dabiiciga ah ayuu lagu yaqiinay sida Buulaxuweey sida hadda la maayo meesha la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Fituuna Shabeelle sida hadda la maayo meesha la yidhaahdo Cabdiqaasi Soonis iyo 24,000 meelayo badan oo meelahaas ka mid yihiin biyihii waa fadhiisteen ekstra troll biyo waa fariisteen oo ekstra troll afgooye jaamacadda agteeda waa fariisteen marka biyahaas oo dhulkii fariisteen gaadiidku waa socelaa yahay oo roobkii barwaaqadii qeyrkii ilaahay loo keenay waxa uu loo keenay shidgooyo saas awgeed dawladda waxa ka codsanaysa gaar ahaan gobolka waxay awooddooda biyahaas naga qaadaan la luuqo ekstra cirkiiba daa hadda maanta la qaado adduun waa islaacaa imaanaha hadduu rabo balse gobolka waxa ka codsanaysa inuu dadaalo waa warqab xog la saaro kontroolka la badiyo intaas oo cabashaa ama warbixina ayaa soo jeedinaya hadda aan lahayn baabuurreeda magaalada ama dadweynaha magaalada iska dhex dadkuna waa ka wada warqaba waa maatantiin maanta iyo xalayba boqolkiiba 72 lama shaqeyn sababtoo ah jidadka biyo fariisteen waaye marka waa meelihi dabiiciga ahay marka hadda xaaladna waa la soconaa awood iyo waxbana waa ognahay in dawladdu dadaasha gaaro gobolku dadaalo ayaan codsanaynaa taga lahay gaadiidleyda ka shaqeysa xabarweyne iyo saybiyaano ama madiino cilqalow wallaahi horta raxmadda ilaahay baa keenay laakiin waxaan dawladda uga baahannahay meelaha biyaha ciiddu fariisteen iyo meelaha biyuhu fariisteen inay naga qaado maadaama anaga gaadiidkii iyo dadweynihii aan isku dhib qabno oo meeshii aan mari jirnay sida Soomaali Airline oo kale ay biyo fadhiyaan sidaa una shafo kale ay ciidu fariisatay dhan wadaagto kale saadka culus oo ay biyo fariisteen waxaan ka codsanaynaa dawladdu inay biyahaas naga qaado ciidana naga qaado assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu gaadiidka wallaahi waxyaaba badan u geysan karaan dabka qaldamaya waxa waaye gaadhigu god biyo meel godaha biyuhu u qarinayaan waa ku dhex dhacayaa inay biyuhu ka jabtaa suurtagal ah
qaalib waxa ka dhigaya baabuur ila soo baxays oo beeladay inta badan galaashada ku xalaysiin baabuur biyaas iyo dhibaatadaas diidaya waxa lagu baaqaynaa inay biyahaas booyado iyo inta awooddooda kalaamkooda booyado oo keenaan gaalayaal keenaan ciidda naga xaqaan biyahaasna ay naga qaadaan biyahan fadhiyo waddada macluur aadaan ugu dhibaato qabnaa haddaan nahay bajaajleyda maamulka gobolka banaadir waxaa ugu baaqaa inay booyadaha iska yaalaan ay u soo diraan meel kastay biyaha yaalaan waa ka shaqaysan laanahay muddooyinka waa ka marin laanahay meelaha ka shaqaysanna ma lahan sababtoo ee qofka ku soo raacay biyaha haddaa aragto way ka degaysaaba asaaq u yahay alaab ma qaadi kartid wax ma qaadi kartid dhibaatooyin badanaan ku qabnaa guddoomiyaha degmada waxaa u sheegaynaa inuu keeno meeshaas sida ugu dhaqsiya badan wax ugu qabto in Jaabir Baakaay Soom News TV caasimadda Muqdisho.